waxba jiraan marka isasilaada aniga u bareeray waanan idiin sheegay waxyaabaha kilifay wax qof bilaadan xamili laba sannadood baan soo waday sharci la'aan hadii cidi ka dambaysay isasilaadayda hadii cidi ka dambaysay labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka soo magacaabeen baa kadib nin la yidhaaho mubaarak r waan ka xusayaa oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci waxaanan isleeyahay arintaa inaanan ka hadhin aanu sharciga isla tagno guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka somaliland cabdirashiid riyaraac ayaa iska casilay xilkii iyo xubinimadii guddiga doorashooyinka somaliland guddoomiyihii hore ee cabdirashiid riyaraac oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka waramay sababaha uu iskaga casilay xilkaasi dhabba ma iscasisay marka haa waan iscasilay dhab weeye komishankii doorashooyinka waan iska casilay marka taas waa taa qodobka labaad waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta bulshada reer somaliland say u dhan tahay cid kasta aanu soo wada shaqaynay hadday xukuumadda tahay xusbiyada tahay ciidamada qaranka tahay beesha caalamka tahay jaamacadaha tahay ardayda tahay dhammaanba iyo bulshaweynta somaliland xildhibaanadii kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay dhammaan aanu doorashada u qabanay dhammaan dadka waa u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinku dee muddaanu imika anagu joognay laba sannadood ka badan waxaanu qabanay ee doorashada ka wada warhayseen ee la socoteen doorashadii isku sidkanayd ilaahay mahadii ilaahay uu nagu asturay doorasho wanaagsan baa inoo dhacday arintaas runtii aada baan ugaga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay iminka waxaanu runtii qabanay shaqo badan oo doorashadan soo socota hadday tahay shaqaalayntii gobollada iyo degmooyinka hadday tahay tababaradii hadday tahay dhaqaalihii oo qaybihiisii aanu ka howlgalay oo xukuumaddu qayb badan noo soo shubtay runtii hawl badan baanu sii qabanay oo diyaar ah halkii markii uun ay ahayd inaanu tababaradii iyo sii wadno dhallinyaradii tababaro howlihii hore ugu dhaqaaqno ayuunbaa dee amarkan ilaahay dhacay iyo khilaafkan iyo hawshan timi dabeedna halkaasay markaa hawshaas runtii taagan tahay waajibaadka ama waajibaadka ama xilka komishanku waxa weeyaan aada buu ballaadhan yahay waxaa ka mid a in shuruucda la ilaaliyo waxaa ka mid a in doorashooyin xaqa oo xalaala la qabto waxaa ka mid a in cadaalad iyo sinaan dadka lagu maamulo macnaha cadaalad iyo sinaantu maaha oo keliya in sanduuqa la tiriyo codka ku jira macnaha cadaaladda iyo sinaanta iyo waxa weeyaan from the grass root halka u hooseysa shaqada u hooseysa shaqaalaynta dhaqaalaha awaamiirta nidaamka wada shaqaynta waxaasoo dhan baa ka horeeya in sanduuqa la tiriyo hadday waxaa ka xumaato cadaaladdu ama waxa ay ka xumaado nidaamku dee waxay noqonaysaa sanduuqa la tirinayo doorashada marka la gaadhanay sax noqon lano haddii aad marka hore marka runtii arrimaha khilaafka keenayna kuwaasi u badan yihiin intaan doorasho la gaadhin in wixii ka horreeyey xaabadeedii iyo diyaargarowgeedii in ay runtii noqotay in laysku afgaran waayo waxaa ka mid a horumarka komishanka doorashooyinku dee maaha qaran baynu nahay waynu koraynaa horaynu u soconnaa wataa daara la dhisayo wataa shuruuc la samaynayo wataa dowladdu hor u socoto oo inaga ictiraaf raadin komishanku qayb buu ka yahay koritaanka marka horumarka iyo in wax cusub la keeno iyo in wax la kordhiyo iyana waajibaadkay ka mid tahay kuwaasuna waxay ahaayeen runtii meelaha muran ka dhashay muran runtii dhinacyo badan leh ayaa runtii dhashay laakiin waxaan idiin sheegayaa wax waliba waxay leeyihiin barbilow ama meel ay ka bilaabmaan barbilowga muranku wuxuu ahaa ilaa bilowgii komishanku bilaabmay soo socday intaaba isu dulqaata iyo isjiida iyo wada iyo isu toosiya iyo isu celiya bay runtii kusoo socotay bilaadanku dee daaqad buu leeyahay limit buu leeyahay limitku hadduu limitku gaadho dulqaadku dhammaado wuxuu dhammaadaan dee aakhirka wuu qarxayaa un qofka marka
مركز سلجيسو سلجيسو ها ان رنتي ان رنتي اي اي دعدي الا صحيح وايو ان كويشين وينو ان انا صحيحنو خير كي كوميشكا لو مامولي او اها تي سلجا اي بوديغا لو وديو خير كان wa xeerosaadka komishanka doorashooyinka xeerosaadka komishanka doorashooyinku qodobkiisa 30aad wuxuu dhigayaa hadii aanay dhamaan xubnaha komishanku saxeyn dhaqan galma adama oo aanu dhaqan galahayn de wax lagu shaqeeyo weelkii lagu shaqeyn lahaa maqna xeerka laba jeer baanu laba xeer buu noqday sababtu noqday waxa ay markii hore aanu nimi xubnuhu kala maqnaayeen waxaa lagu shaqeynayay xeer loo oran jiray 20 iyo 37 labada xeer baanu ku sameynay xubnihii baa saxeexay xubnihii kale markay yimaadeen xisbiyada mucaaradku waan hor dhigay waxa ku yidhi xeerka saxeexa waa la diiday si cad baa loo diiday in la saxo intii aanu ku jiray hawsha yaa waxa dhacay in xeerkii la bedelay oo lasoo saaray xeer la yidhaaho xeer 91 xeer 91 haddii lasoo saaray waxaa laga guurayaa qasaba xeerkii hore ee lagu shaqeynayay because wuxuu ka hor imanayaa xeerka dambe xeer 91 markuu soo baxay waxaan dib u sameeyay xeerka laftiisii xeer 91 xeerka abuurmay boorame mar aanu shaqo u tagnay waan hor dhigay xubnaha komishanku kaasaan boorame hor dhigay markii soo akhriya soo saxeexa xafiiska markaanu nimi war xeerkii ma la saxeexay hal la saxeexo waa la saxeexo waay berberaanu tagnay kanaan hor dhigay oo isbedelay waa la saxeexi waayey waxay noqotay labadii xubnood ee mucaaradku soo direen inay dhahaan guddoomiyenimadaadana ma aqoonsanin xeerkana saxeexi mayno komishankuna waa ku meel gaadhba anigu cidu meeluu ku meel gaadhu ahaa garan maaye dabadna waxay noqotay halkaa in dee runtii uu ka dhaco khilaafkii halkaa ka bilaabmay in baiskii la waayo shaqada in markaa ay noqotay nin toocsi iyo qof waliba siduu doono ha u shaqeeyo layna wixii la ysku maamulayay ama lagu kala baxayay kanu ahaa mar haddii kanu dhaqangal noqon waayey xeer 91 waxba kama sheegaya shaqada komishanka laakiin xeerka sheegaya kanu ah marka xeerkaasu sidaasaanu ilaa maanta dhaqangal ku ahay waxaan marka idiin raacinayaa ma jiro xeer iyo sharci somalilan yaalla qof walba waa challenge garanaya cidu doonaa noqo guddoomiyaha maxkamadda sare noqdaa doona qof walba waa challenge garanaya ma jiro xeer iga qaadi karay guddoomiyaha komishanka waxaan uga jeedaa kanu ahaa kiiga qaadi lahaa marka ninkii diiday inuu saxeexo ayaa cuskaday oo yidhi waa kaaga qaad dhaqangalna maaha iyadaa dembiya laynu marka hore xeer 91 ma qorayo niman looyaraayo waan maqlayo ka hadlaya ma qorayo wuxuu qorayaa sida laysu dooranayo wuxuu qorayaa hal xaraf oo ah guddoomiyaha iyaga iska dhex dooranaya iyo guddoomiyaha kuxigeenka laakiin waa marma waa marka aanu guddoomiyaha joogin oo komishanku cusub yahay haddii meeshii guddoomiyaha joogo ma labaa layska dul dooranaya waa in la helaa xeer lagaga qaado kii hore xilka marka xilka laga xayuubiyo guddoomiye la doorta maadaama aanu xeerkii qodobkan la cuskanayay 17aad uu sheegayo in guddoomiyaha xilka laga qaadi karo aanu dhaqangalba ahayn oo xubnihii komishanku diideen inay saxeexeen haddana cuskadeen sidaa weeye saan u leeyahay cid iga qaadi kartaa anigoo anigu ka taga sidaa mooyaane iyo dee madaxweynuhu intuu guddi soo diro shaqada iga eriya xilka igama qaadi karin shaqada iga eriya oo dabadna shaqada marka laga eriya baarlamanku ansixiyo dee markaa aniga xilkiiba iska wada tagay laakiin waxaan la sheegayo nimankan garyaqaanada sheegtay anugu waxaan isleeyay waa been yaqaani ay la soo fadhiyaan xaqiiq maaha wax jira maaha dhinaca kale cabdirashiid riyaraac ayaa sheegay inuu dacwad ku ogayo garyaqaane mubaarig ar oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee somalilan cid xiliga qaadi karaysana ma jirin garyaqaanada horta kolleydee dhowr nin baa ka hadadlay laakiin nimanka kale ma xusuustay nin la yidhaaho mubaarig r waan ka xusaya oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci waxaanan isleeyahay arrintaa
إن أنا كهارين أنا شرعي أصلا تكنو صاحب كي عاد يو ألك أي شرعي كنت هاي الحلقة لقيا قاضي بيكون صدق إن لما شرها بابيو مسليرين لقو سمايو شرعي بين لقى الشيء أكو قف كل لقو جيفو أو كاركتر أساسينيشن لقو سمايا ما هو صح مركا إن وحلا يهرب خلاف قصاصه بلا مي حرر كاسة أنا كمسؤولة ميل عن شرع لهين اللي ما وضع شقين كرو ميل عن شرع لهين اللي ما وضع شوي كرو ميل عن دتك وحكة الحكومة اللي جوها هين اللي ما وضع وضي كرو وحن مركب سوق بجوينا يا وحن رنتي سي مك يميسان لأوبينني بدي مدح بدن وحسبي هذا معارض كاهي أنت هذلان وسو تاجان بيوحي لهن كمشكا فرجلين بالجوها يا دلوع ذا هذا الكونا وحويان وحنون سلاه هاي أنا وسانو صورنا يو يقول ما يورن لكن سانو صورنا وحوي أرم بليشي ديو اللي وما اكتفرجيلم بالجوها يا وحن لا هاي قفوين بان هاي مسؤول بانها ولا داري ماها إن لي سقيفو أو ما ركتي وحن حقيقة ده الله هينين مرول بالجوه اللي يلا شيءه وان بينين يا مرك أرنتاس إن أنا عدنا فرجيلم كهين madaxweynaha iyo xukuumaduna aanay war ka haynin waraaqdan qoray ogeyn dooc iyo dareen aanu ka haynin intaan qoray oo saxay aanu geeyay cid ogeyd waxa ahaan komishinaarada saddex casho hor baan qoray warqada u dhiibay saxaxan ku yiri way diideen markay diideenna meesha ay ahayd baan u diray midda oo ninka lawyerkii wuxuu leeyahay waa in saddex xubnood soo jeediyaan afar xubnoodna asxiisa warqada waxaan leeyahay saaxiibkay kan u ahaa kay ku qoray kana dhaqan galma hagaad mari marka yaad iyo marka ma yaa la iska fadhiyaa sharci mar hadaan sharci jirin de waxay noqotaa inaan waraaqdo qoro oo waa runtii hadii xeerkan uu saxnaan lahaa waxay ahayd in saddex commissioner soo jeediso afarna lagu ansixiyo laakiin maadaama aan sharci jirin oo xeer jirin commissioneradii iyo tiimkiina aanay ogolayn in la geeyo de dimeesha ku jir mayno inaan markaa sheegna xaq weey bay dan ku horaysiyo horta de muddo dheer arintaas ma jirtay muddo dheer madaxweyne muuse saaxib ma nahayn ee hadii saaxibtina wala eegayo muddada aan runtii saaxibka ahayn rag badan oo madax ayaa ka muddo dheer oo ka muddo badan aan saaxib ahayn laakiin de waxa madaxweyne xilka ii magacaabay xilka ayuun baana runtii anaga isu kaay keenay oo aan de ku wada shaqeynay xilkana de gudi baan ku ahayn waxba kama jiraan marka isacsilaadeeda aniga u bareeray waana idin sheegay waxyaabaha kilifay wax qof bila aadan i xamili laba sanadood baan soo waday sharci la'aan hadii cidi ka dambeysay isacsilaadeeda hadii cidi ka dambeysay labada xubnood ee xisbiyada mucaaradkii soo magacaabeen baa ka dib eeyri gudoomiyana ma ahid xeerkii komishanka saxiix waa meesha in lagu kala tago marka way gaadhay de umada aanan been u sheegin qaranka wixii si u celinno run u sheegno way gaadhay muusana warqada horena ma ogeyn tanna ma ogeyn waxba anaa ku gaadhay garaadkayga iyo go'aankayga ku qaatay waxba anaa geeyay labadaba anaa geeyay arinta hadaan ka gudbo intaa kaga gudbo arinta shaqaalaha uu jiray muran badan baa runtii naga soo dhex maray laba wajib uu lahaa wajib wuxuu ahaa waanu isku qabsannay shaqaalaha komishanka ee dalka ka shaqeeya dadku ma wada leh intaanu sheegaya bulshadan lama wada leh ummadana kama dhexeeyo meel walba cid gaaraba u badan cid baa iska joogta murankayga ugu horreeya wuxuu ka bilaabmay war dadka wax u qaybin waynu dhaaranay ummadda cadaalad baynu ugu dhaaranay cadaaladan wax ugu qaybinoo meel walba inta wada degta aynu u qaybinoo gaadhsiin haddaan for example idiin soo qaado magaalada Hargeysa idinka soo qaado Hargeysa Toljeela kuma jiro Ayuub kuma jiro Gabowey kuma jiro deegaan kalena ma leh marka dadku waxbay wada leeyihiin meelaha ka bilaabantay meelahaasay ahaayeen aanu isku qabsanay shaqaalihii la qoray la diiday la saxeexay wejiga labaad ee kale wuxuu ahaa komishinerka kamidihii wuxuu sameeyey
markii shaqaalaha la qaadanayay shaqaalaha kharash wada baa kaga baxay commission waa loo safraa gobolada loogu tagaa waa loo habeen dhaxaa imtixaan baa laga qaadaa xisbiyada la kharash gareeyaa waa laga ansixiyaa commissioner commissionerada kamidii wuxuu sameeyay inuu in alla intii ama uu garanayay ama ay isku beesha ahaayeen uu ku yidhaaho ha soo codsanina dabeedna dadkii waxaan ka hadlayaa dadkii hore inoo shaqayn jiray ee gobollada joogay dabeedna dadkii ma soo codsan dad kalaa soo codsaday dad kalaa interviewgii galay xisbiyadii baa abruuf gareeyey markii intaasu dhacday halka la iskula soo noqday qaylaa kacdo waxaa la yidhi dadkii hore dee dadkii hore ma soo codsan imtixaanna may gelin xusbina ma fasaxin xagguu ka soo gelayaa muwaadan imtixaan galay oo ku guulaystay baa jooge maxaad kan ku eryaysaa ee midaan sooba codsan imika u keenaysa arrintaa muro badan baa ka dhacay markii aan daba galay ee aan arrintii raadiyey markhaatiyana waa u sameeyey raggii oo dhan weydiiyey waxaan soo xaqiijiyey in nin walba telefoon inta loo diray la yidhi waxbaa soo xaraysan ujeeddaduna ahayd anigu dee markii dambe saan u fahmay ujeeddadu ahayd marka dadkaas soo xiraysa waayaan dadkan kalena ha la diido dad la wato waa danniga dad la wato oo gaar ah in marka meesha la soo geliyo hebel baan ku qoray halkaana qaylaa ka dhacday nimankaas waan diiday aan soo xaraysan shaqaala lagu dari maayo baan ku yihi lama saxeexayo marka taasuna waxay ahayd arrimaha dhacay mudane guddoomiye murankii muddu soo xirnaa xamse xayid ورقلان تافكا سوماليغا SCBA TV هرقيسة